ardayti roo ahaan dhan 1766 arday oo noqonaysa dufcadii 14-aad ayaa saaka ka qalin jabisay jaamacadda Jigjiga. Ardaydani waa isugu jira ardayda joogtada ah ee ruguraalka oo ah dufcadii 14-aad iyo kuwa bannaanka ka dhigtay extension oo ah dufcadii 13-aad ayaa ka qalin jabiyay jaamacadda Jigjiga. Munaasibadda qalin jabinta jaamacadda waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxda jaamacadda, mas-uuliyiin heer deegaan ah, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale. Ahamiyadda waxbarashada fagaarayaal fara badan iyo mas-uuliyiintii ka horreeyay way ka hadleen. Oraayo badan baa ka jira oo aad ogtihiin aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxbarashadu waa furaha nolosha. Kolka waxaan maanta aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhallinyarta soo dadaashay, soo dhabar adeegtay ee maanta ay maalintoodii tahay runtii maanta qalin jabinaya, iyo waalidiintii ka dambeeyey dadaalkooda ee soo rafaaday, soo dhabar adeegay duruufo fara badan, duruufo kala duwan, caruurtooda ku soo talcay dhammaantii maalinka farxadda ee isugu timaadeen. Mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Fariin gaaban oo aan gaarsiinayo ardayda qalin jabiyayaasha waxa weeye, maanta waad qalin jabinaysaan, waxaad soo xigeen imtixaanaadkii waraaqaha, imtixaanka warqadda leh aad ku gelayseen ama kombyuutarka aad dhammayseen, laakiin imtixaankii nolosha ayaad bilaabaysaan. Marka inaad psychologically diyaar ahaataan qalin jabinta maanta macnaheedu ma aha inaad saad qalinka u jabiseen qalbi baa idan qaadanayn. Waxa weeye qayb ka mid ah waxbarashada oo bilowgii ah ayaad dhammayseen, qaybo kale idiin harsan, adeeg bixintii shacabka aad u soo waxbarateen baa idiin harsan, anficii waalidkii ku soo tancay baa idiin harsan. Marka inaad taa ogaataan. Talabaad, waxbarashadu ma aha shahaadada la qaato keliya, shahaadada iyo waraaqaha certificate-kii haddii aynan la soconin akhlaaqiyaadkii iyo isbeddel garaad hadduu la soconin waxbaa la bartay lama odhan karo. Sidaa daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa inaad ka fogaataan dhaqanada xunxun, fikrada xunxun, oo aad u qalantaan shahaadooyinkaad wataan. Sidaa daraaddeed, marka hore waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda qalin jabinaysa halkan, mar labaad waxaan u hambalyeynayaa waalidiinta la soo dadaalay 4 sano ilaa 5 sano ee maanta fursadda qaaliga soo gaarsiiya ardadaas, iyagana waan u hambalyeynayaa. Intaa ka bacdi, waxbarashadu meel laguma koobna, waxaa loo baahan yahay furihii baad hesheen maanta waxbarashada inaad sii wadataan wixii aad baranteenna bulshadiinna baahiyaha kala duwan ee ay u qabto, hadday noqoto teknolojiga, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto arrimaha bulshada, inaad kaga qayb qaadataan ayaan jeclaan lahaa inaan idinku soo xasuusiyo. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga CBA, magaalada Jigjiga.